wadaxaajood saddex geesood oo u dhexeeya wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar ku saabsan bixireeyka webiga Itoobiya ay ka dhisayso dalkaasi Itoobiya ayaa dib u bilowday. Wakaalada wararka Suudaan ayaa sheegtay in wadaxaajoodka saddexda dal u dhexeeya ku saabsan muranka webiga Nile ee qaab muuqaal ahaan ay uga qaybgeli doonaan madaxweynayaasha dalalka Suudaan, Masar iyo weliba Itoobiya, iyadoo dhexdhexaadin garwadeen uu ka yahay madaxweynaha dalkaasi South Africa ana gudoomiyaha xilligan Midowga Afrika. toddobaad ka hor wadaxaajoodkii dalalkaasi u dhexeeya natiijo la'aan kusoo gabagaboobay kadib markii ay ku heshiiyeen arrimo la xiriira qaabka loo buuxinayo bixireeyka oo Itoobiya ay dhisayso. Masar iyo Suudaan waxay dhankooda ku doodeen in Itoobiya bilaabi karin buuxinta bixireeyka ilaa ay heshiis buuxa saddexda dal ay ka gaaraan. wasiirka biyaha ee waraabka dalka Masar ayaa sheegay in wadaxaajoodkii saddex geesoodka ah ee Jimcihii galaynkii dambe oo dib ugu bilowday si dalalka isula meel dhigaan waxyaabaha la isku mareelayahay. waxaana wadaxaajoodkaasi qayb ka ah Koonfur Afrika, wakiilo ka socda Midowga Afrika, wariba sharci yaqaano iyagoo goobjoog ka yihiin dalalka Mareykanka iyo Midowga Yurub. warmurtiyeed uu soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in heshiis la'aan uu dalkiisu bishaan buuxin doono bixireeyka. Masar ayaa go'aanka Itoobiya ka xun ayaa si codsi u gudbisay golaha ammaanka qaramada midoobay si ay u soo farageliso muranka webiga Nile ee saddexda dal u dhexeeya. mashruuca dhismaha bixireeyka muddo 10 sano ah ka socda ee dhismihiisu waxa ku baxay lacag gaaraysa $4 bilyan waxaana dhamaystirkiisu haatan maraya 70%. mashruuca dhismihiisu waxay Itoobiya soo gabagabayn doontaa waxayna ka dhalin doontaa koronto in ka badan 6,000 oo megabayt.